أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكلمة ملك السودان على ذلك جوكتان ملك السيد حل لك السيد انتهي ومرك الله برنامج شديد نتكلم عن أيرو تي في برنامج كام مانتا أينو دوني نن برشيد الله ودعنا وبرنامج قارة أو أينو أمك عدرني ومحي مرك الله يمد نمو برنامج كام ومحي مرك الله يمد نمو وحا مانتا إنو أقوم مرتيعة مدنة قراء سرى محمد باشا شيخ حسن oo inta badan ka faalooda arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda geeska Afrika. Maxamed Baashe waa nin inta badan hal abuurkiisu ay Soomaalidu meelo badan uu ku gaaray, aqal walbana uu meel walba udub Soomaalidu ka taagan yahayna uu jiiray. Mudane Maxamed Baashe, waxaan kugu soo dhaweynayaa Ayro TV marka koowaad. Aad baad u mahadsan tahay Faisal Afroone, adiga iyo inta kale ina degaysanaysana waxaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. Waan ku soo dhaweynayaa daawadayaashana kolley, waxaan jeclahay inay kaa gudoomiyaan salaanta qiimaha leh. Mudane, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo dhowr su'aalood oo run ahaantii ay bulshada maskaxdooda iyo maankooga yacni dhex jibaaxayso. Dad badan ayay u jeelan yihiin inay wax ka ogaadaan arrimahan waxay yihiin. Dhowr qodob ayaan u qaadi doonaa oo mid walba farac sii leh. Faraca koowaad ama qeyb ama qodobka koowaad waxa weeyaan, saan la socono 30 sano ayay Soomaaliland ku dhawaad ay cagacagaynaysaa inta ay nidaam iyo kala dambeyn iyo hufnaan ay haysato. Waa maxay maanta in 30 sano ku dhawaad ama 30 gu in mar kale aada u buudaan midnimo ama aada raadisaan midnimo Soomaaliyeed? Ku soo dhawow. Faysalow, maydan fudda inagu soo haysaa bishan aynu ku jirno ka dambaysaa ayay Soomaaliland 29 sanaysaa. Shaki kuma jiro in Soomaaliland ay wax badan u qabsoomeen oo muddadaas 29 sannadooda marka la barbar dhigo dhiggooda kale ee Soomaaliya ee ay walaalaha yihiin, midnimaduna ka dhexaysay wax badan inay weli ka dhexeeyaan. Waxa Soomaaliland la oran karaa waxa ay ku naalootay nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo nolol horumar beegsi ah oo taashaki kuma jiro. Halkaa dhinaca kale Soomaaliya ay dagaalo dabeecado kala duwanihii oo sokeeyay ka socdeen, dowlad la-aan iyo kala dambeyn la-aan fara badanina ay kusii baahday waddanka oo markaa ay dhibaato weyn u keentay. Haddaba 29 sannadood kadib, su-aashu weyn jawaabta u baahnay waxa weeyaan maxaa keenay dhawaaqan, waana mid aada u macquula in dadku isweydiiyaan. Annagu waxa aanu ka duulay oo aragtidan keenay waxaanu qiimeynay xaaladda maanta iyo 29 sannadood u dambeeyey ay Soomaaliland ku sugnayd. Marka laga tago waxyaabaha la yeebiyoftay ee amniga ah ee haykalka dowladeed ee hoosta ka marana ee kala dambeynta ah, waxaa noo soo baxday in dhinaca Soomaaliland horumarka socday uu hoos u sii socdo iminka, oo dowladnimada Soomaaliland ay sii saqiirayso oo sagxadda sii qaniinayso. Taa cakiskeedana dhinaca kale ee Soomaaliya na ay dowladnimada iyo hay-adaheedu ay hadda boorka ka soo kacayaan oo ay kor u socdaan. Labadaa isire isweydaarinaya waxaa ku jira marka lagu daro ee la barbardhigo isbedelada waaweyn ee gobolka geeska Afrika ka jira, in loo baahan yahay in dib loo eego arrimahaas oo la qiimeeyo. Ta keenaysa waxa weeye waxa aanu daraaseynay muddo sannad ka badan daraaseynay maxaa daran, mashaakilaadka jira maxay yihiin, dadna waxaa nooga soo baxday maxaa dana, maxaa danahdii waxa ay noo geysay inaan naga maari mahayn maanta in dib loo eego Soomaaliland iyo halkay ku socoto iyo halkay ka timi iyo 10 sano ee soo socda haddii xaaladu sidan sii ahaato sawirka ka soo bixi karaa iyo sida ay u ekaanayso. Marka waxaa danta Soomaaliland nooga dhex muuqatay midnimo oo aanu aaminsanahay in lagu helayo fursadaha waaweyn ee dhaqaale, oo ay ku jiraan fursadaha waaweyn ee siyaasadeed, fursadaha waaweyn ee difaaceed marka la eego xaaladda gobolka geeska Afrika iyo isbedelada ka socota iyo sida Soomaalidu ay markaa u yaaliin. Waa hagaag. Isla su-aashaasi su-aal kale oo ku laran ama daba socota waxa weeyaan, Maxamed Baashe ahaan
waxaad ka tirsaneed kaadirinta waaweyn ee xisbiga talada haya ee kulmiye. Waxaa kaloo aad ka tirsaneed nidaamkii SNM. Waxaad meelo badan kaga baantay ama aad meelo badan kaga hadashay Soomaaliland jiritaankeeda inay muqaddas tahay oo aanan geed yacni wax aanan laga noqon karin ay tahay. Maxaa deerkii muqaddasnimada maanta jabiyey? Ku soo dhawow. Faysalow, xayaatadayda intii aan noolaa afkayga lagama maqal, qoraal aan qorayna laguma arag, meel aan ku leeyahay jiritaanka Soomaaliland waa muqaddas. Jiritaanka Soomaaliland waxaan u haystay anigu wax dadka halkaa degani ay isla garteen oo ay kaga badbaadayeen maxay ahayd tooy hadimooyinkii iyo dowlad la-aantii iyo madaxyami jara-aantii iyo qaranjabkii soomaalida ku dhacay oo ay iyagu intay isu yimaadeen waxay isla garteen oo markaa ay danahooda iyo waayahooda kaga tashanayeen. Laakiin mar walba Soomaaliland inaanay ahayn wax lama taabtaana anigu waan aaminsanaa, cindigeygana way ku jirtay. Haddii raadkayga dib loogu noqdo taariikheedna waa la soo helayaa oo 1919kii markii lagu dhawaaqay gooni isutaaga waxaa lagu dhawaaqay maalin sabti 18kii May, aniguna 24kii May oo ahayd Jimce waxaan arrintaa kaga hadlay laanta afka soomaaliga ee b b c da barnaamijkii ka baxay ee loo yaqaanay ama ka bixi jiray ee loo yaqaanay maxay kula tahay. Waxaan ku saluugsanaa oo aan kaga horjeeday gooni shutaaga oo aan u arkayay in SNM ay markaa ka baxday ballantii iyo axdigii ay ku shaqaynaysay ee dastuurka ahaa oo ay jabisay isla mar ahaantaana, waayo kuma salaysnay dastuurkaasi in dalka la kala gooyo. Wuxuu ku salaysnaa in faliska maxamed kiyaad barre la rido lana ilaaliyo midnimada soomaaliyeed. Taasoo SNM ka baxday ayaan ka dhigayay qodobka ugu weyn. Ka labaadna waxaan ka dhigayay haddii reer waqooyigu ay ka cabanayeen muqdisho iyo israacii 1960kii markay maanta gooni u go-aan yaa damaano qaadaya dulmiga iyo cadaalad darada iyo waxaa laga cabanayay wax u eg ama ka liitaa inay ka dhacaan Hargeysa iyo Kircho iyo Buurama iyo meelaha kale lamidka ahee wadanka. Taasi waa taa. Ta labaad waa dhab, xisbiga kulmiye waxaan galay bishii Oktoobar 19kii 2015kii markii Muuse Biixi Cabdi xisbiga kulmiye dhexdiisa uu kula loolamayay Samaale iyo Yunis. Markaas ayaan anigu kulmiye taageeray oo aan la saftay Muuse Biixi Cabdi si uu xisbiga uga soo dhex baxo oo guddoomiyihii musharax u noqdo, aniga oo markaas sababa aan anigu ku qanacsanaa isku qancinaya waxaan qoray maqaal berigaasi hooyo la odhan jiray dhambaan anigu dhambaan hayoo dhexdhexaad ma noqon karo, wixii kulmiye dhexdhexaad dhexdhexaad ma noqon karo. Muusean ku taageeray, Muuse markii uu soo baxayna waddankan tegey, Muuse waa la shaqeeyey, dadkii manifestada wax ka qoray baan ahaa. Markii Muuse ka hore dadka Soomaaliland la shaqeeya ee dowladnimadeeda iyo nabaddeeda iyo wanaageeda iyo horukaceeda ka shaqeeya baan ahaa, khasabna way igu ahayd marka dayaxa la waayo xidigaha lagu gudax oo dadkii halkaa Soomaaliland isugu yimiya wax wada dhisanayay, qof kastoo kamidihii inuu taageero oo dhinaca cun u taageera bay xaq loogu lahaa oo waajib markiisa ahaa oo maqaamkiisa lahaa oo lagama maarmaan ahaa. Marka anigu uma arko in ay maanta wax laygu eedayn karo ay noqon karto in la yahay waxaad soo shaqaysay Soomaaliland, waxaad ka mid ahayd Soomaaliland, waxaad dowladihii ka jirabay wax ka dhistay, tan Muuse u dambeysayba wax ka dhisay, aad wax ka dhistay. Intaba waxaan u arkaa inay wada ahaayeen waajib laygu leeyahay maantada lafteedana. Nin Soomaaliland tuuray oo ka tegey ma ihiye Soomaaliland danteeda iyo wadajirkeeda iyo wanaageeda iyo qurxinteeda ayaan u taaganahay oo aan meel walba isna soo taagayaa. Haddii aan tago Xamar, haddii aan tago Addis Ababa, haddii aan tago Jabuuti, haddii aan tago Wajeer, haddii aan tago Jigjiga, haddii aan joogo London, waxaan u taaganahay samaha iyo wadajirka iyo danaha madhaafaanka ah ee Soomaaliland oo aan anigu u hanweynahay oon anigu ka dhex arko danaheed iyo fursadaheeduba inay ku jiraan mar kale oo laysoo fadhiisto oo si dhaba loo wada hadlo oo waqooyi iyo koonfuri u wada hadlaan oo markaa ay markay heshiiyaan samaystaan
wax ay wadaalay yihiin oo dowladnimo haybad iyo milka yeelan kara. Waa hagaag qodobkeena koowaad ee waxaan ku soo gunaanadayaa laba su'aalood oo isku makaana oo isbarkan. Mida waxay leedahay, ummadda Soomaaliyeed waxay maanta xooggoogu noqdeen xildoon iyo xoolodoon. Su'aasha kale taa ku larana waxa weeye, waxaa laidinku xamanayaa haddaad tihiin mar kale iyo midnimo in qasnadihii waaweynaa ee magaalada Muqdisho laydin ballaqay, maxaad kaga jawaabaysaa labadaas arrimood? Su'aashan dambe haddii aan ku horreeyo qasnadihii Muqdisho laydin ballaqay, horta xan maahee waa war suuqa yaallo oo social mediaha iyo xitaa rag madaxa oo xilalhayaa waxyaalaha way ku harhaqayaa. Anagu Muqdishona maanaan tihin, haddii ebahay idmayo una socono oo rag xil ka doonaya ma nihin, waayo haddii aanu xil doonno oo maanta nanaga dhigo wasiiro iyo la taliyayaal iyo wasiiro ku xigeeno iyo haddii ebahay mayakan iyo keer oo dowladda federaalka aanu ka mid noqono, waxaa dhimanaya hawshan aanu gacanta ku hayna ee sharafta iyo miljaha leh ee mar kale midnimo iyo aragtida aanu abuuraynaa way dhimanayaan. oo annaga waxaa naga horreeya oo dee aanu ognahay xamar jooga rag badan oo naga aqoon badan oo naga waaya aragsan oo naga da' weyn oo Soomaalilan ka soo jeeda oo qaarkoodna intay haddaba joogaan oo xilal waaweyn hayaan, qaarkoodna intay kasoo noqdeen Hargeysa yimaadeen. Marka taasi macno weyn ma samaynayso marka la eego waxa aan doonaynay ah aragti abuurka iyo fikir dhalinta mar kale midnimo oo aanu doonayno oo aan u aragno inaanay macno badan samayn haddii labada siyaasi ama ragga qorada siyaasadda ku fogani ay iyagu midnimada isla kartaan. Macno badan ma yeelanayso haddii aan quluubta dadka marka hore la midayn oo aan laysu soo dhoweyn. Marka aragtidaa weyne cadiimka abaanu wadnaaya Soomaaliya waxtarka u yeelan karta mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Talabaad ee ah xilka iyo maalka iyo magaca ruuxaantii dadka had iyo gooraale waxaa raadiya ee maskab raadiya ee raadiya maal ee raadiya haddii abay magac intuba hore ayay u dhintaan aragtidoodu marka ay lacagta helaan, marka ay kursiga helaan, marka ay magacooda la barto. Waxaa haddii aan wax kale uga hooseyn waxaa dhimanaya maxay tahay aragtidoodii. Laakiin dadka mabaadi'da waxaan u aaminsan ee mabda'iyanka u wada had iyo goorale fikirkoodu ma dhinto, hadday xitaa iyagu wadka ilaahay hareero oo ay dhintaan, fikirkooda iyo mabaadi'dooda waxaa sii wada inta kolba markaa nool oo ku sima dacda kale. Annagu waxaanu ka xarimannahay oo naga fog oo aanu halis u aragnaa inaanu maal doonno, inaanu magac doonno, inaanu maskab doonno. Maalka waxaa looga baahdaa gaari kasta oo dhaqaaqa wuxuu u baahdaa shidaal uu taayirka ku rogo si halka uu doonayo uu u gaaro. Mar kale midnimo way u baahan doontaa dhaqaale, dhaqaalahaasina waanu u meeldayeynaa oo wuxuu noqon doonaa mida naga duwi karin, naga marin habaabin karin dariiqa aanu ku soconno iyo waxa aanu doonayno. waxaana nalagu barto lagu yaqaanaa ileen maanta maanaan dhalane rinjiciyo ka waaweyn baanu nahaye inaanaan cad qureed qaadan, inaanaan maxay ahaytay caada qaatayaal ahayn, inaanaan xaaraan quutayaal ahayn, inaanaan kan iyo keer iyo dad aan waxba isku faran ahayne wax walba ma geeyo, caloosheedu ma qaato. saasaanu nahay, xaaraan baanu ka caaganahay, magaxumaanu ka caaganahay. laakiin yaan khalad laga fahmin dhaqaale ama ha laga helo hay-adaha maxalliga ah ama ha laga helo kuwa gobolka ama ha laga helo kuwa maxay ahaytoy qaaradda ama ha laga helo xukuumadaha iyo dowladaha dareeya isu soo dhoweynta wadahadallada iyo maxay ahaytoy dib u midaynta Soomaalida ama ha laga helo hay-adaha waaweyn ee jacaylka qaramada midoobay ee arrimahan daneeya. dhaqaale markaanu isdhisno ee aanu wax jira noqono ee aanu munadam noqono aanu yeerano maxay ahaytoy qaab dhismeed la fahmi karo oo daah furan oo lala xisaabtami karo oo sharciyad ku fadhiya, waanu raadsan doonaa kharash haddii alla idmo iyo maal oo lagama maarmo hawsha u baahan. Hawsha waxay u baahan tahay waan raadsanaynaa, taana xaq baanu leenahay, ceebna naguma aha, cidibana kuma dhaliili karto. Waa hagaag mudane, waan kasii gudbayaa qodobka koowaad. Waxaan u gudbayaa qodob kale oo isaga laftiisa u baahan in la
خذ قاضو أما سيفي عن له فو إن واحد جرا إن بلا لو بحية بلا هدر في هذا يعني قبل يعني وقوي أما سومالي لان واحد لو كلا صار بيش هذا حي بلا هدر في هذا بلا هدر في هذا مدة كل سمن صدر سنو أيه وحيك عبنا ين عدالة دره سنان حمو وهو غيب سلاان دركي سياسة دا أو لقد دبن دابا يو أما دركي سياسة دا أو لو دي دي هاي إنه سي هفن أو ونكسن أو اسكو ميدا إن لو سو وضا فرستو أدوغو مداما آتاد شكتي آت كتر سنة حزبيغا كلمية وحاد وحوين كو اكتهي هنان كي إيا هيكل كي نظام إي سومالا لغو دقيي بيلا ها عباشا دا تبان ايا محا إذن كا غاقر شايسان حزبيغا أما نظام كا من نمو مركلة إيا من نمو داتين Somaliland la wada leeyahay oo si cadaalad ah u shaqeysa waxyaabaha qabyada caadi ka mid ahay weyn ognahay oo Somaliland nidaamka dimuqraatiga ah baa ka dhaqan galay madaxweyne Taahir Siyaale Kaahin waxa uu oo darafyada kasoo jeeda waxa uu noqday madaxweyne doorasho ku soo baxay ee aan ku soo bixin maxay ahay tooy si kale doorasho caam ah oo qof kasta baa foodkiisa diibtay oo loo dareeray oo dadka intiisa badanay ay food gobolada oo dhan gobol kasta laga codbixin laga sameeyay uu Taahir Siyaale Kaahin ku soo baxay oo xukunka ku hayay muddo dheer oo 10 sano ku dhow 7 sano oo 7 sano ku dhowaad horta wanaag noocaasi Soomaaliland wuu ka jiraa oo qurux badan oo mararka qaar food hadii si wacan oo casriyeysan looga shaqeeyo macna badan samayn lahaa laakiin macalaasif dareenkaasi mar walba wuu jiray maba aha oo qura maxay ahay tooy wax cabasho ku saabsan saami qays iyo waxaa jira dareen ku saabsan in gooni shutaaga Soomaaliland ba'anay beeraha darafyadu in badan oo kamid ma raba ku qanacin magaalada Puhood leh oo degmo kamid a gobolka Togdheer waxay u jirtaa burco wax ka yar 200 kilomitir ilaa maanta Soomaaliland may gaarin lagama aqoonsana Soomaaliland dadka halkaa jooga laguma qancin waa daliilaha waaweyn ee Soomaaliland leedahay ee keenay in Soomaalilandnimadii la wada yeelan waayo la wada dareemi waayo la isku daawan waayo la wada difaacan waayo lagu soo wada hiran waayo waa kamid iskaba taa beeraha darafiyada xilligan iminka la joogo waxaa tabashooyin dhex yaalaan beesha dhexe lafteeda oo ku kala sad bursatay maxay ahaytoy awood qaybsigii iyo hanaankii dowladnimo wa hagaag qaybihii dhexe ee barnaamijkeena maanta ayaynu ku jirnaa ee nogu magac darnay waa maxay mar kale iyo midnimo uu marti inoogu yahay qoraaga weyn ee soomaaliyeed maxamed baashe sheekh xasan mudane waxaa kaloon doonaynaa wax kaa weydiiyey isla su-aal qodobka labaad ah nidaamyo ayaa ka curtay markii cadaalad darro baahsan ay ka dhalatay Soomaaliland iyo wax wada lahaanshihii nidaamyadaas waxaa ka mid ah Awdal State, Khartoum State iyo Maqar State. Awdal iyo Khartoum iyo Maqar waxay geed gaaban iyo geed hooseba u fuuleen in ay raadiyaan midnimadii iyo wadajirkii iyo walaalnimadii Soomaaliyeed. Waa laga hoos qaadi waayey. Idinku maxaad kaga dubintihiin dadkaasi Soomaaliyeed ee 30 sano qayliyay ee cadaalad darro ka cararayay ee wixii ay dhiseen iyaga gacmaha ku dhiseen laga yureeyay? maxaad kaga duwantihiin idinku waxaanu kaga duwannahay ruhaantii annagu iyagu qoryahaas Maqar State iyo haddii ay bahayd mayo Awdal State iyo waxay shaadinayeen midnimo Soomaaliyeed annaga laftayadu midnimo Soomaaliyeed way nagu qaarsanaydo waa shaadinaynay laakiin waqtigeedii baanan arkayn waqtigeedii munaasibka ahaa baanan arkayn waxaanu kaga duwannahay momentumka xilliga ay iyagu ku dhawaaqayaan waxaan doonaynaa midnimo Soomaaliyeed runahaantii inta badan Soomaaliland gudaheedana anigu haddaan idhaahdo gobolka aan kasoo jeedaan midnimo Soomaaliyeed oo qura aan isku koobayan ku raadinaya waxa weeyaan way adkaan doontaa wax adag bay noqonaysaa laakiin marka aan anagu dhanahay Soomaaliland oo iswarata oo reer waqooyi oo inta ay waxba dhex yaal oo iyaga ku dhowda kalsooni daraha lagu dhex abuuray inta aad laysu keeno oo la wada arrinsado oo heer waqooyinimo lagu wada arrinsado oo wixii dhex yaala dadka reer waqooyiga ah Soomaaliland dhulkii loo odhan jiray isticmaalkii ingiriisku haystay ilaahay ku abuuray
dhiiggiyo dhaqanka iyo dhaqaalahaba wadaaga intoo laysu keeno oo la wada hadalsiiyo oo wixii ka dhexeeya ay is-uur xaadaan oo markaa ay ka heshiiyaan in ay markaa u diyaar garoobaan sifihii iyo hanaankii iyo habkii ay walaalahooda kale ee koonfureed ay markaa ee talyaanigu yana gumaysanayay ay ku wada hadli lahaayeene isku uur xaadan lahaayeene wixii dhacay ee foosha xumaa ee faraha badnaa ee kala dambeeyey layskaga qancin lahaa ee laysaga raalli gelin lahaa ee laysaga cudurdaari lahaa ee lagaga heshiin lahaa marka la gaaro in markaa laga wada hadlo maxaa inoo dan maxaynu wada yeelannaa sidaynu u wada yeelannaa wax ka duwan midnimadii labada dhinacba ku khasaareen ee ku hungoobeen ee 1960-kii ay naga burburtay oo kale aanay u dhicin in midnimo nuxur leh shuruuda leh shuruuc leh macna leh tixraac hadhowto la raaca leh inay markaa wada galaan oo qarannimadii iyo haybaddii iyo milgihii iyo wadajirkii ummadda soomaaliyeed ee labadaa gobol ku nool oo ay ummadaha kale soomaalida ah ee maanta qaarkood wadamada madaxa bannaan yihiin qaarkoodna dalalka kale ka tirsan yihiin ay berri ka maalin hadday macno yeelato tani ay ku soo hiran karaan oo qaarkood u iman karaan oo la midoobi karaan oo halkaa markaa qowmiyadda soomaaliyeed wixii ay isu ahayd iyo walaaltinimadeedii iyo danaheedii iyo dhulalkii ka dhexeeyey iyo difaacashadooda ay markaa galaanoo halkaa mustaqbalka ay ka iman karto iftiin lagu soo wada hiran karo. Waa hagaag qodobkan waanu gabagabeynaynaa. Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed, gaar ahaana in badan hadda waqtisanadii u dambeeyey wax la waday nidaamka Soomaaliland, ahaana buddigihii buugga maanta lagu haga Soomaaliland ama buugga kulmiye, waxa uu dhowaan sanadkii hore horraantiisa sheegay laba arrimood inay la gudboon tahay Soomaaliland ama ay fooddu ku soo hayso. Waa mide Soomaaliland oo guurguuranayso inay Muqdisho tagto ama Soomaaliland oo qurub qurub u kala socoto in la arko. Fakarkaa ma la qabtaa adigu? Aad iyo aad si wacan baan Professor Ahmed Ahmed Samatar Ismaaciil aan ula qabaa oo Ahmed manifestada kulmiyee ku howlgeliya buuggaana waa ka wada shaqeynaynay in badan waanu isu keliyeysano waanu uga shaqeysanay Soomaaliland waana tamaanta runtii dabada naga riixaysa ee muhiimka ah oo anagu ma doonayno Soomaaliland habqana oo aan macno lahayn oo u kala socota reerreer ama koox koox ama firdi firdi inay Muqdisho isku shubaan. Muqdishona waa ku culays oo reer koonfureedku geed kasta in gubtaa hoos taale dad noocaas oo habqanahoo tare iyo qorsho lahayn oo u tagaa waa ku culays iyaga laftooda ootoodiibay la galgaranayaan oo la gelgelinayaan oo maanta ay doonayaan inay dambaska ka soo kacaan oo hay-adihii dowladeed ay u dhismayaan oo maamul goboladii iyo iyaga khilaafa ka dhexeeya dowladda dhexe xal u raadinaya habka noocaasoo talo iyo qorsho ku soconay iyaga ku dhido waa ku culays inagana way nagu khasaare maxay tahay Soomaalilandna waa ku khasaare oo dhaqankii wixii dhacay wax ku xun baa dhici karaa ta kale ee labaadee aanu runtii aad in looga jirtoonaado u baahan dowladda federaalkaana in lagala shaqeeyo u baahan waxa weeyaan inaan lagu hamiyin in Soomaaliland la kala googooyo oo loo sameeyo maamul goboleedyo sida awdal state oo kale iyo maakhi state oo kale iyo maxay haytoy dhinacan kale ee ssc oo kale iyo maamulo noocaasa hindise noocaasi khatarta uu yeelan karo iyada ku dheeda in laga feejignaado oo la ilaaliyo weeye annagu waxaan u taaganaha doonaynaa Soomaaliland wada jirto oo unit ah oo laakiin wax ku heshiisa qorshe iyo talaleh habraac leh ku wada socota oo ay saldhig u tahay midnimo Soomaaliyeed. Waa hagaag qodobkii u dambeeyay barnaamijkeena ayaan mudane Maxamed ku sii saqaynaa. Waxaa jira wax loogu yeeray ama aan anigu oran karayo maxaa idinka lillaahi ah. Waxaan soo qaadanaynaa daraad waxaa baxay jamhaad uu hogaaminayo General Caare oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen. General Caare iyo jamhaadiisii iyo gobolka Sanaag wixii ka dhacay bulshada Soomaaliyeed way ka dhalisan tahay. General Caare iyo jamhaadiisii oo soo guriyo noqday ayaanu aragnay. Shalay waxaa baxay Cusmaan Abubakar Dube oo adigu aad isku ardaa tihiin oo xisbiga kulmiyena aad ka watirsadeen.
xisbina kaga dhawaaqay magaalada muqdisho oo uu magacdaray hilo maxaa adinku marka niyad jabkaasi iyo arrimahaasi iyo fircadka laga yimaado idinku maynan weli jirin qorshayaal aad kaga duwantihiin ama aad budhigdin ah oo aad qolyaha hore kaga duwantihiin horta caafe arrintiisa xukuumadda somaliland baa ka gaabisay oo runtii xilligii ku habboonaa iyo sidii ku habboonayd aan ka yeelin mushkilad weyn may ahayn shaqsi maxay buu ahaa ciidamada somaliland ka tirsan cadaalad darro tabtay aan ma raba somaliland diidanayne xukuumadda ataa hawsheedii gabtay oo ka gaabisay goor xeeriya fadhaan kala dhaceenna hawshii soo abjirto khasaare dhacay haddii cismaan abakar dube oo aanu asxaab nahay oo aanu aqoon dheer oo in 20 sannadood ka badan ihi naga dhexayso waa nin aqoonyahana waa nin qoraaya waa nin hal abuur leh aragti ahaan ma kala fogin oo labadayaduba midni baanu raadinayna midnimo soomaaliyeed baanu raadinayna isaguna meel buu ka dayey oo dariiqii loo marayey meel buu uga muuqday annagana meel kaluu nooga muuqday annaga wuxuu nooga muuqday inaanu dadka xagga hoose ka shaqayno oo shacabka iyo maxay ahaytoy laamihiisa kala duwan aragti abuur u samayno midnimada ku saabsan oo doodo aanu curino oo aqoonyahanku ka doodo oo siyaasiyiintu ka doodaan oo madax dhaqameedyadu ka doodaan oo ardayda jaamacadaha iyo macalimiinta jaamacaduhu ka doodaan oo ururada bulshada rayidkii ka doodaan oo culimadu ka doodo oo ninka shacabka caadigii ka doodaan midnimo iyo faa'iidadeeda iyo sida loo helayo iyo sida dadku isugu soo dhowaanayo hadday noqoto somalilan gudaheeda iyo hadday noqoto somalilan iyo soomaaliya ama waqooyi iyo koonfur annagu doorkayagu waa kaa waxaana lagu aaminayaa wixii aanu annagu nalaga arko ficilkayaga ah maxay ahaytoy dhaqdhaqaaqayaga ah ee hadalkayaga ah ee habdhaqankayaga ah waxaanu jeclahay in dib loo raaco sooyaalkayaga qof ahaaneed iyo koox ahaaneedba gelinba halkaanu soo joognay kuwamaanu nahay maxaana lagu yaqaanay maxaa horteedna lagu bartay waxaasoo dhami waxay u baahan yihiin ku hakasho iyo maxay ahaytoy daraaseyn bay u baahan tahay annagu xilal u carari mayn annagu xamar xil ka dooni mayn annagu xamar maal ka dooni mayno oo ma nihin calooshood u shaqaystayaal la kiraystay ama lagu adeegsado oo loo adeegsado burburinta dadkooda iyo dalkooda annagu somalilan deris baan cidina noogama lexda jeclo badna somalilan kuwa haystaanu uga lexda jeclo badan nahay kuwa badan oo jooga oo durbaanka tumayaanu oo qaylinayaanu uga lexda jeclo badan nahay tan iyo maalintaanu dabka baynay wanaag iyo isku soo dhoweyn iyo dad sacaysiin iyo nafa isdiidan isku soo durgintoodaanu ka shaqaynaynay oo waqtigaya siinay oo nafta u huray oo aanu u baxnay oo aanu halis u marray oo aanu u gaajoonay oo aanu u soo haraadnoonu u dib jifay tii uun baanuna maantana wadnaa maalintaanu snm ku biiray aan ku biiray anigoo aan 19 jir ah oo aan 20-ka gaarin wanaag soomaaliyeed baan ka shaqaynay aan kaa dhexgalo mudane maxamed isla arrintaa bixitaanka ah waxaa jira suldaan abubakar cilmi wabar oo reer awadal ah oo dhowr sano iminka ka maqan baladiisii suldaan abubakar cilmi wabar waxa uu u gogol fadhiistay nidaamka somalilan ka jira uu hogaaminayay iminka mudane muuse biixi ka horna uu hogaaminayay mudane siilaanyo in wax laga qabto cadaalad darada iyo eexda iyo qaraab wakiilka somalilan ka jira suldaanku ilaa iminka waa uu ka maqanya baradiisii waxa uunu suldaan u yahay dad mahigaan oo aal tiro badan qorshaha miidin kugu jirtaa arrimaha noocaas ah inaad garwadeen ka noqotaan saad ula hadlilaydeen suldaanka maqan walaalow qof kasta oo reer somalilan oo reer waqooyiya waxaan albaabka iyagu wuu u furan yahay afka iyagu wuu u furan yahay raadintiisu waa nagu waajib inaanu la sheekaysano aragno cadaalad darada uu ka cabanayaa wabar waa mid jirta waa midaynu ognahay waa midaan isaga iyo reerkooda iyo gobolkooda ku koobnay ee somalilan oo dhan haysta bari haysta laascaanooday ka jirtaa buurooday ka jirtaa ceerigaabay ka jirtaa burcay ka jirtaa berberay ka jirtaa hargisay ka jirtaa gebilabay ka jirtaa dilay ka jirtaa
بور مي كشته لو يعدى يصير مي كشته وحوي سكسته الله كان بصدق وحتى على ترى عامة سمد يسوع كار ما كان لها عرضان وكله ومواد سمد لاني شرعته يسمح لي هي هرجي سو حبس قالوا ده يا مركز تو من حول عيسى محنا ولا قطعة هذا سكوت لي هذي بهاي ما يو إن تد بدنو وبرو كرا أبا ما أنت وطن كي كم مكانو عجلة ترك كم مكانو جيل لا أو هذي له تجو الحلا يا ما أنت ده قوي المحل البيت محاول تبي يكال سيسي ترى دين بقى هذا شيء ما لينه ويتو وطن كي بديه يسوي وكم دي هاي السودان كي جود بينها سومالي لا وكم دي هاي السودان كي جود السودان كي مسبب حلف تيس وكم دي هاي بغربور مدو وكم دي هاي عدد بدي وإيش ناس سلطانه هاي توي ما أنت وحال لوجوها شبيه وثرت عاد ما هاد بدأ سومالي أنا يجوها شبيه إن إنت لا والله قاضي يجو ودن كودي شوكة يجو ودك وكل ما كان هاي نمشي شوكان يجو عن دم بيجين يجو عرقتي سو شيء أي حق ولا يهين وواجب كسرين هاي وآه إن لا بدر إن سومالي سومالنا وده الله إن مني ما ضف شيء وعم قيمات هاي هذي هاي سومالا وده هذي هذي هاي سومالي لاني سوماليا أخي ما هو من أحسن يجو كهذا شيء يجو ده عبري أيام ما أنت له هندي ذي أو وسرد أخي ما هو هندي ذي سانين كفر سنو وسير قبيين كهي هذا لو ما أنت سيد أي وولا هاي تلابا نك قاضي الناس شرع يجو فصل مركا عدالة هذا سيد أي مود إنه وح قف يجو برقبة يهرهر وهرهري ما هي ووح عامة oo nidaamka meesha ka jira ama siilan yahay haysto ama muuse ha haysto mid ka horeeyay ha haysto run ahaantii wax soo jeetay iyo mar walba hay'adaha dawladnimo iyo shuruucda aynu ku dhaqanaa waxay ahaayeen kuwo aan adkayn kuwo lagu awrqacsado kuwo lagu danaysto kuwo la jeefiyaa banana marka waxa soo dhami waxay u baahan anagu waxaanu diyaar u nahay waan u taaganahay hadaan u nahay mar kale midnimo hani gumbay ka torantahay inaan horta wqooyiga dadka ku wada nool ee ilaahay ku wada uumay xididkii iyo xigaalkii iyo rumraha isku yaryaal ee dhaqan iyo dhaqaar ka dhaxeeyo aanu heshiisino ay isu xadaan wixii tabasho ah ee jira la isku bogsiiyo taana qorshe iyo nidaam walaalahayna walaalahayaga ee koonfureed ee aanu iyaga balnahay xididkii iyo xigaalkii iyo rumraha isku yaryaal ee dhaqan iyo dhaqaalaha iyo dhulka naga dhaxeeyo inaanu markaa sidaas si madina ula hadalno markaan anagu xoog iyagu sheelo oo aanu midnimo Soomaaliyeed oo waxtar leh oo loo meerdayayo sidaan horeba u soo sheegay macnayaasha midnimo looga baahanyo dhan buuxinaysiyo shuruudaheeda laysla hor fadhiisto laga wada hadlo inta ka horeysana walaalahayaga koonfureed iyaga laftirkoodu ay hawshaan inacooda kasoo wadaan oo xaggooda kasoo ababiyaan oo iyaga ku dhowda midnimadu iyo waxtarkeeda iyo fahamkeedu waxay u badan oo qaldan baa jira waxaaba ka jira oo u baahan in iyaga ku dhowdo ay u dayma yeeshaan wuxuu dhinac kula maaha midnimo dhinac qurihi ama jacayl dhinac kula ka socdaa qiimo ma leh macnana ma sameeyo waa hagaag geesi lama gaagixiyo mudane maxamed baashi sheekh xasan gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ama su-aasha ugu dambeysa waxay tahay dhalinyaro mahigaanka badan oo aad u tiro badan oo ku kacaamay nidaamka Soomaaliland ayaa jira dhalinyaradaasi inta badan ma maqli karayaan midnimo dhagahoogana ma maqli karaan indhahoogana ma arki karaan maxaa dhalinyaradaasi aad kula talinaysaa ama aad u soo jeedinaysaa iyo haldoorka kale ee iyaga laftooda la arrinka ah dhalinyartaasi ku soo dhawow walaal arrintan mar kale midnimo waxaan ku dhawaaqnay toddobadii bishii imika dhamaatay maarij falcelinta kasoo baxday oo aanu dhowaan kasoo saari doono daraaso cilmiyaysan oo laga sameeyey ayaa arrimo badan ka jawaabi doonta dhalinyaradu waxa weeye mustaqbalkii ummadda anagu maanta waxaanu nahay dhinacii kale ee cadceedu u dhacaysay baanu usii soconaa waajibkana saarani waxa weeyaan inaanu dhalinyarada laangooyo u samayno si mustaqbalkooda markaa iyagu ay halkaa uga sii anbaqaadaan oo wadada qardajeexa ee maanta cagta lagu hayo ay ka beegaan dhalinyaro badan oo waxbaratay oo wadanka joogta runtii mar kale midnimo waxay u arkaan iftiin usoo baxay oo mustaqbalkooda macno badan u sameynaya waayo dhalinyarada waxaa haystay rajo la-aan fara badan shaqo la-aan fara badan cadaalad darrada faraha badan ayuu ka sheegaynayay wadankoodii bay joogaan wadankoodii bay maanta ninka sodon jirkee maanta hargeysa ama burcaama buurame ama laascaanood ama ceerigaaba jooga
مستقبل بدو انت بدن اركيا وي جيران دينا عكرنا ان يغو دنيرده كميدا او قابكي يا لو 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 هبيي مسخخدود لو قابيي وري كو سوقدا او غوري شتاجه شمالي لانو يهي مقدس او شيلتان كيدو يهي لما تابتان ان قريها تراد او باهني ان قردان ايمكا كو براربتي قيمها ميدنمد ولا هي المستقبل كود يو فسدهودي كو جيران حتى سي وان لوغه شقييو يغا وخا لا غدبون اني في تحدث يقو يا صعودنمو يا دور سنيله arintan uga fikiraan oo dhexdooda uga doodaan oo marka ay faham kida yeeshaan fidiyaan fikirka oo umada kale la wadaagaan si shacabiyadu u helaan kuwa wari ku qafilin ee leelku kaga baxtiyay ee hoonku ka haysto gunishtaa ismaalnaa waa muqaddasna waxaa la gudboon inay doodahan ka qayb qaataan oo aanay noqonin inay caytamaan ama aflagaadoonaan ama waxaanay hubin waan hadayn kariin maanta ba waqti uu kulmay ku meereystaan sidii luubaanka waxa looga baahan yahay inay maskaxda furaan doodaha ka qayb qaataan isku dayaan inay lagu qanciyaan ama lagu qancin karaan ama dadka aaminsan mar kale midnimo ku qancin karaan in gooni isu taaga fisada ku jira waa hagaag hala isqanciyo laakiin dood baa walaal lagu gudbaa markaa dood keento dood baa lagu gudbaa fikir markaa keentana waxaa lagu beegaa fikir kale qoladaa iyagu ay ka dhigtay goonistaagu waa muqadas wax muqadas ma jiraan oo goonistaag la yidhaahda ama midnimo la yidhaahdaa midnimaduna muqadas ma noqoto hadday muqadas tahay tii dhexankii lagabay burburteen goonistaaguna muqadas maaha oo hadduu muqadas hay sidan uma u soo xumaadeen oo maanta maxay haytay wada erigo ana oo agaraadame oo waqraa cagta ma saareen oo lagama rajo go'een dadkii maxay haytoo heer somaliland maanta intooda badane jahawareer iyo meel ay u dhaqaaqaan iyo mustaqbalkoodii iyo noloshoodu shaki badan baa kacay shakigaasi looga baxo iftiinka ha loo soo baxo ha laga doodo ha la wada hadlo nimanka talada midada daabka haystay hargeysa jooga iyaga qudhoodu tan tanbaa ugu jirta waayo meel alla meel ummaddii u dhaqaaqsiyaan oo kale ma hayaan irtiyaas ma jiro inaanu suuragal ahayn baa muuqday khatara badan oo ka sokeeya baa soo baxay oo kuwan geeska africa ka ilmarugaraya waddanka ethoopia ee aynu jiraanka nahay ee xuduudda ugu dheer somaliland iyo soomaaliya la leh waxaa ku nool 115 million oo qof oo kala qowmiyada oo kala afa oo inaga aqoon badan oo kala diimaa oo inaga aqoon badan oo inaga dawlad jecel oo inaga dhaqaale badan ayaa afka inagu soo haya oo haddii isbedelka aan laga faa'iisan khasaare iyo halis inooga iman karto badteena weyn badteena dheer 300 kilomitir ee dheeraan ilaa iyo gacanka cadmeed ilaa badweynta hindiya ayay ka xidhan yihiin dhaqaalahooda kobcayaa u baahan inuu badaha waxna kala soo dego waxna ka dhoofsado inagana fursado waaweyn baa inoogu jira haddii la waayo dowlad ba isku hadlayn karo sharci ku dhaqanta oo xeebaha maamusha oo midaysan oo macno leh waxaa suurtagal ah in si kale looga faa'iideysan karo maxay haytoy khayraadkeena iyo waxa badaas iyo ku gudban beesha caalamka maanta ka shaqaynaysa midnimada wada hadalka iyo midnimada iyo isku soo dhoweynta soomaalida gobollada waqooyi iyo koonfuri danihii ay ka lahaayeen gobolka geeska africa gaar ahaan soomaaliya iyo danihii soomaalida isku soo dhowaanaya oo midoobaya marka inaan taa la moogaan ee laga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay oo aynu waxyaalaha fisadaha waaweyn ee dhaqaale ee siyaasadeed ee difaac ee haybadeed ee qarannimo ee ummadnimo inaynan maanta dayicin baa loo baahan yahay siday yihiin aynu u himinno oo uga faa'iidaysano aad iyo aad baad umaadsan tahay mudane kaasi wuxuu ahaa mudane maxamed baashe sheekh xasan oo ah qoraa soomaaliyeed inta badana ka faalloosa aan u sheegnay arrimaha dhaqanka iyo caadooyinka iyo degalka soomaaliyeed ama iraada taariikhda iyo sooyaalka intaba mudane waxaan kaaga madax celinaa dadna aero tv sida qiimaha leh aad uga ajibtay inaan qayb ka noqoto barnaamijka maanta aynu ka tabinayno halkan aad baana kuu salaamayaa aad baad umaadsan tahay faysal afroone annaguna ka qof ahaan iyo ka dhaqdhaqaaq ahaanba adiga iyo tv gaba aad iyo aad ayaanu kugu mahadnaqaynaa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت وحنا كسوة مرينا برنامج كقال كها إنه وما قدرنا أمين كقال لي وما هي مركلة يمنيمة برتينا ونوجوها محمد باشا شيخ حسن أو كحريريها برنامج كاسي لبحي مركلة يمنيمة وحنا يدين قاعد دقي برنامج فني جوا سوف أبرونه ويحيي تلاقي تصالة واحد إنه كسوة جاك رسان ايرو@gmail.com وحنا كجت جينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.